Sheekh Maxamed Saciid Saweer oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliland oo maanta khudbaddii Jimcaha ka galay Masjidka Huda ee magaalada Boorama ayaa sheekhu khudbaddiisii Jimcaha qodobo kala duwan ku soo qaatay, waxaana ugu muhiimsanayd inuu haweenka Soomaaliland ee inta badan xiiseeya inay siyaasadda soo galaan ugu baaqay inay siyaasadda ay soo galiyaan isla markaasina ay guryahooga iska joogaan. Sheekh Maxamed Saciid Saweer oo ku guda jiray khudbaddiisii Jimcaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay caruurta u leedahay naas nuujinta. Sheekh Maxamed Saciid Saweer waa arrimaas iyo arrimo kale khudbaddiisii Jimcaha kaga hadlayana waxa hadaladiisii ka mid ahaa: war haweenkeenu Ilaahay ka baqan, sida ay isku qurxinayaan marka kootada ay raadinayaan ay hudhallada joogaan, raggooda markay joogaan isku qurxiyaan, bal markay ka warramayaan hoteelada joogaan arag duruucda la sitay iyo sida quruxda dhacda, iyo waxaa laga yaabaa ninkii qabay inuu garanba waayada ma garanayaba ninkii qabay tiiba maaha. Waarayaa u dirsaday hudhallada iyo inay isku qurxiyaan meelo kale, waa raggooda isku qurxiyaan, raggooda ka raba quruxda, waar isku qurxiyaan, waar jannada halkaas ku jirtaa. Muxuu nabigu lahaa sallallahu calayhi wasalam, haweenadu markay shanta salaadood tukato ee bisha ramadaan ay soonto ee ninkeeda ay adeecdo ay ibteeda ilaaliso, albaabada jannada akay doontay ka galaysaa, laguma galayo wax kale. Meelaha laynaga dhawaaqay iska ilaaliya, kootaha la nasiiyo, doorasho gali mayno, dumarkiibaaba laga dhigayba wax macnaa muxuu ahaa hay-ad baa laga dhigay gaara, guryaha laga saarayaa, diinta inay bartaan weeyaan dumarka. Gabadh baa waxaa dhacday maalin beri maxkamadda, gabadh la furay ayaa waxay tidhi ninkiiba akhri wadaad buu ahaa moogta, markaasuu yidhi waan soo ceshanayaa, iyadna way diiday. Markaasuu yidhi qur-aankay ku taallaa buu yidhi, muxuu ahaa qur-aankay ku taallaa buu yidhi inaan soo ceshno xaq u leahay, ma yada diidi karta, waana run. Markaasay ku tidhi aayaddan oo akhriyayo bal haddaa sii akhriyo horey hoos socda aayadda ku xigtuna ha gaadhay tidhi, ilaa intii isaga anfacaysay buu sheegayaa moogta. Haye, bal maxaa ka dambeeya? Wa bucuulatuna xaqu biradihinna fii daalika in araaduu islaaxa, in araaduu islaaxa, hadday wanaag u jeedaan Ilaahay baa dhiha soo ceshadaan. Da waxay tidhi ninkada soo ceshi unbuu sheegayaay wanaag ba misaga u jeeday tidhi wanaag. Aayadda intaan buu qaatay tidhi, laakiin horta bal aayadda dambe ma gaadhaya tidhi. Gabadhii ninkii waa iska celisay, waana runteedo. Dee haddaad doonaysa gabadha inaad dhibto, arrintan nuujinta ee meel walba aad ka arkaysaan waa diinteena ku taallaa, xuquuqul mar'a qur-aankeena ku taallaa, xuquuqda ay leeyihiin ubadku, xuquuqda ay leeyihiin nuujintu faa'iidada ay leedahay. Saddexda faa'iidaa ku jira nuujinta balu fiirso oo faa'iida inoo ah: ilmaha way caafimaad ku wanaagsan yahay, oo kow ilmaha qiimo badan bay u leedahay, weliba ilmaha waxaa la ogaaday ilmaha in badan jaqaay inuu ka kale ka fiican yahay soomaa, waa cunto dhammaystiran oo qaaliya weeyaan. Hooyada qiime u leedahay oo ubadkii faraha badnaa intay dhibaata ku dhici lahayd in la koriya qiimo badan bay u leedahay, caafimaadkeediiba soo kacaya, ninkii dhaqaalihiisiiba kor u soo kacaya, dhaqaalihiisiiba soo kacaya, intuba way soo wada kacayaan. Innaga dumarkii ma ogola in la nuujiyo. Waxay ku bilaabaysaa ilmaha marka ay dhasho, masaasad baa lagu ridayaa biyo nabaad, nabaad kale dhaa, kaasaa la soo qaday ilmaha afka loo gelinaya, ilmahaas ma caafimaad buu helaya, nabaad iyo biyo loo geliya masaasada. Waxay ahayd marka dambe inay ku qabato, markay Ilaahay uu soo kala saaro, markaaba inay ku qabatay naaska ilmaha. Waxa kaloo shariicaduna ay dhigaysaa ilmaha marka uu dhasho in la qaado oo nin fiican oo ahlu taqwa ah, dadka waa wanaagsan, ama gabadh fiican, dadka fiican ee ahlu cibaadada ah, waa loo geeyaa. Markaas timir yaro in yar inta qofka yar af geliyo sayada ayaa la gadhaxa loo geliyaa. Nabigeenu uu samayn jiray sallallahu calayhi wasallam waqti, bimacna qof fiican oo barakalo oo wanaagsan oo ahlu cilmi oo qiimo leh oo ilmaha marka halka yar uu geliya. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay jaqno, wuxuu u baahan yahay hooyada naaskeeda u baahan yahay, uma baahno masaasad iyo nabaad la geliyo, uma baahno. Ninka mas-uuliyad baa saaran inuu biiliyo ubadkiisa, inuu gurigiisa ka warhayo, inuu dhaqaalaha siiyo,
inuu ubadkiisa wax baro, inuu si fiican ula dhaqmo, inuu koriyo ubadkiisa maskaxiyan kor u qaado iyo muxuu macnawiyan iyo yacni xisan wa macna ba inuu koriyo. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.